burburkii dalka ayaa sababay inay meesha ka baxaan dhamaan adeegyadii kala duwanaa ee kaabayaasha bulshada. waxaa burburay inta badan agabyadii dawladda sidii warshadaha ee lahayd dawladda gaadiidkii wadooyinkii si loogu gudbo burburka dalkan gaaray ayaa waxaa laga marmaan noqotay maadaama dalka dib u dhis uu ku jiro in la soo celiyo adeegyadii kala duwanaa ee kaabayaasha bulsho waxaana arrintaasi u istaagay dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Bruj oo ah dugsi lagu barto culuumta farsamada gacanta una heelan soo saarista farsamayaqaan leh hibo sare iyo kuwo dhexe oo tayo leh halkan waa xarunta dhexe ee iskuulka farsamada gacanta uu ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si habsami leh uga socda imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad oo si rasmi ah shalay halkan uga furmay maanta waa maalintii labaad si habsami leh ayuu imtixaanku u socdaa waxaana ardaydu ay baratan adag u galayaan sidii kaalmaha hore ee imtixaankan ku kala gali lahaayeen ardayda imtixaankan u fariisatay waa laba qaybood oo waxa ay qaybta koowaad imtixaankooda oo hadda loo soo hormariyay iskuulka farsamada ama waxa ay ku galayaan hab baraatig ah halka imtixaanka labaadna ay la qabaan ardayda sanadkan u fariisanaysa imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare oo dhowaan qaadaysa wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta xukuumadda federaalka soomaaliya hoolkan iga dambeeya waxaa ka socota shaqo aad u adag oo ay wadaan ardayda sanadkan ka aflixaysa iskuulka farsamada gacanta ee Bruj waana ardayda fasalka 12aad ee sanadkan qalinjibinaysa waxa ay ku howlan yihiin mid ka mid ah shaqooyinkooda si gaar ardayda waxaa u socdo imtixaan hab baraatikaal ay u galayaan gudaha ayaan u dhaadhici doonaa si aan ula socono ama u soo ogaano shaqada adag halkan ay ka socoto sidoo kale anigoo soo manana kama mirni oo waxaan qayb ka noqon doonaa ardayda maanta imtixaanka halkan ku galaysa innagoo mid u dul istaagi doona ama mid u wareysan doono mid kasta shaqada u haya soo raaca sida aan horey idinkugu sheegay shaqaa halkan ka socota waa imtixaan hab baraatikaal oo ardaydu ay wadaan inkastoo ardaydu ay badan yihiin hadda waxaa la joogaa axmed oo ka mid ah ardayda halka baraatikaalka ugu jirto imtixaanka ee dugsiga sare axmed soo dhowow shaqada haysa maxay tahay waxay tahay building baraatikaal la shaqadan imtixaan aan u galin hadda imtixaanka dowladda ku jirnaa saasay tahay haddana waxaan ku galay imtixaanka waxay tahay mutalal ama si loo yaqaano tile haddii luqada qalaad lagu dhaha tayla lagu dhahaa soomaaligana caadigana mutalala lagu dhahaa bal maxaad sameertaa hadda waxaan sameeraa cabirka eriyada laysiiyo aan xariiqanaya kadib mutalalka inta xabe isoo baxaan saari doonaa eriyada laysiiyo waxaa waaye sideetan senti oo lagu dhuftay 36 senti waxaa geli karta 10 mutalal 10 xabo mutalala galayso caadiga cabirkeedu uu yahay 20-30 waayahay marka imtixaanka maalin koowaad muu ku yahay maalin ka labaad yahaymaanta waxaa lagu tartamaya waxaan u tartamaynaa inaan imtixaanada dowladda oo ka qayb galno ardayda kalena waxaan kaga duwan waxay tahay dhismaha hadda aan gacanta kula jirno waa hagaag haddana waxaa la joogaa mansuur oo ka mid a ardayda habka baraatikaalka u qaadanaysa imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad mansuur soo dhowow shaqada aad ku hoolanta maxay tahay shaqada ku hoolnaa waxaa waaye inaan mutuleel aa dhigo aa fariisiye kadibna oo imtixaanka saaaabir ahaan waxaa lii siiyey 8 mitir meel ah iyo 7.5 mitir oo meel ah waxaa gishay 8 xabo iyo 4 xabo oo jab ahaad waa walaahi bilaahi cabdirasaaq maxamed cabdirashiid madaxa arrimaha ardayda ee dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Bruj ayaa ugu horeyn faahfaahinaya imtixaanka ka socda xarunta dugsiga iyo sida ay baritanka adag u galayaan ardayda sanadkan ka aflixaysa dugsiga farsamada gacanta ee Bruj ardaydaas runtii waxay soo wadeen sanadihii ugu dambeeyeyba waxbarashadoodii nidaamiga amaba farsamada gacanta wasaaradda waxbarashada farsamada gacanta agaasinkiiba waxaan aga mahad celinaynaa inay markaasi imtixaankii ay yacni hadirtaan qaadayaan si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa agaasinka oo runtii isku howlay
إن أود جهدنا الجلي إن فيه فن أولعه امتحان كاسي امتحان كاني وسعدي ولي نهر وسوس عنجري إلا تضبط عد يا هوري دكسيا يعني في محوها وقا بحذي دفع هذه التضبط يا هدرتان فلذا محوها امتحان كاجلي دونتا سجود أرديدا وحان وهم بليننا إني مركزي كم النقضان أرديدا سنة كان كبحي ذا فصل قلبي تونات ونقول بدون تجامع هذا مركز إن شاء الله تعالى حن أرجيني نقول إن أرديدا كلا دوكسي كصبير دونتا سنة دان لقابل دونا يو كوا هدرتان فصل ذا وسجود بدون دوكسي ذا مركزي فصل ذا فصل قلبي تونات سجود بدون وحن أرجيني نقول مصطفى موسى علي ومدح وحبرشادة فرسامة قعانتة أغاسنك وحبرشادة قعانتة وزارة وحبرشادة الصومالية لنك يسوحة أوب بغادي عرضايدة براني سفرسامة قعانتة يساقون نقول أرجي عرضايدة أفر يستي امتحانك ودك هنا وحن أغن هاي إن وكمدي هاي وطنادة لغوت الماما وطنادة أغسة والسان ما دامة وطا كمدي فرسامة قعانتة وحبرشادة فرسامة قعانتة كم برارك سنة واحترك هي أهمية هي فائدة أي دقن دقالة أي أولى هذا هي أمدا مركا وشيت كي جوه هي هاي ودارية إن كبرارنا إن أرديدنا أن كبرارك شنا إن كقب قاتان برشدة فرسنا ده عندها وحلا سمعي دونا كان بين بدن برارك بدن وعيقلين بدن ساد رادت aan ku baraarugsanaano wax barashada farsamada gacanta dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Bruch waxa uu hoggaan tusaale u yahay dugsiyada kale ee dalkeena ku yaala si gaar ah magaalada Muqdisho waxaana ku hawlan yahay qaabkii u soo saari lahaa injineero iyo farsamiyaqaano tayadoodu aad loogu kalsoonaan karo Anas Maxamed Soomaan Shabeelle TV Muqdisho